munaasabadan oo shahaadooyinii abaalmarina lagu guddoonsiinayay 150 arday oo dhammaysatay tababar socday muddo 4 bil ah oo ay ku baranayeen cilmiga aaladda kombiyuutarka kaasi uu soo qabanqaabiyay maamulka macadka barashada kombiyuutarka ee Marwaas ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho munaasabada ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda boosada iyo isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya maamulka macadka barashada kombiyuutarka waalidiin odayaal cilmi u diin ardayda macallimiin iyo dadweyne kale oo fara badan wardo abdirahmaan faarax iyo injineer maxamed jeelani maxamed oo ku hadlayay magaca waalidiinta ayaa ka hadlay muhiimadda waxbarashada ay u leedahay dhalinyarada soomaaliyeed aad aan ugu mahadcelinaya macallinkayga qaaliga aniga ma ihi maamo kaliya waxaan ahay maamo ka qalajisay iskuulka Marwaas kombiyuutar sidiino kale ilaahay ka baq waxaad bartay ilaahay uga baq oo madarada ha isticmaalno oo isticmaal manfacada naftaada ku anfac dadkaada ku anfac dalkaada ku anfac agaasimaha guud ee wasaaradda boosada iyo isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya cabdiraxmaan macalin cadow ayaa tilmaamay in ka wasaarad ahaan ay ka qayb qaadan doonaan horumarinta aaladda tiknoolajiyada macadka Barwaas ama maaragtay Marwaas school waa dhiirigelinaynaa waana garab taagannahay tiknoolajiyadaas gacanna waa ka sii doonaa hadduu alla ka dhigo dadka noo jooga oo technicianiska maxayto waxaan isku dayeynaa iyo macadka inaad iskaashano insha allahu tacaala waxaan idin qorubnayna qabano insha allahu tacaala maamulaha macadka barashada kombiyuutarka cabdulqaadir siidow ibraahim ayaa ku guubaabiyey ardayda dhammaysatay barashada xirfadda kombiyuutarka inay kordhiyaan aqoontooda arday soomaaliyeed oo dhammaysatay barashada cilmiga kombiyuutarka kuwaas oo tiradooda gaaraysa 150 arday oo maanta halkan caadir ku ah yuusuf cismaan abtow telefishinka qaranka soomaaliyeed muqdisho